maanta u soo baxnay inaan kormeerno dhismayaal cusub oo laga wado caasimadda maamul goboleedka galmudug. Dhismayaalkaas oo ah sharci darro, deegaan badan ay iska dhisanayaan, jidad la goynayo. Alxamdulilah, arrintaas inaan joojino ayaan ku guuleysanay. Waxaan rabaa halkan inaan ka jeedino maamulkii naga horreeyey ee galmudug waxay u asteeyeen airborka ma caasimadda maamul goboleedka galmudug. Dhul ballaaran, dhulkaas oo ay macnaha sharciyan xadideen inaan loo dhaafi karin airborka. Sidoo kale waxay faleen wadooyin badan oo ay rabaan magaalada cusub oo caasimadda maamul goboleedka galmudug dhismayaalka cusub oo laga sameynayo baleem cusub oo loogu talagalay inay jidad u noqoto magaalo cusub oo la dhisayo haddii ilaah yiraahdo. Muddadii dhexe oo gaabka lagu jiray oo maamulkii galmudug la dhisayay oo fatradu ay dhacday oo istiijiidkii siyaasadda lagu jiray, dad badana waxay isku dayeen inay sharciga gees maraan, dhismayaal ay ka sameeyaan meelihii la xadiday inaan la dhisi karin, wadooyinkii ay goostaan. Waxaan rabnaa halkan inaan ka jeedino meeshii maamulkii hore intii uu u xadiday airborka hal qof oo wax ka qaban kara ma jiro, dhismana lagama samayn karo. Qofkii hadda gacanta ku hayana gacanta ha ka qaado. Sidoo kale wadooyinkii ay faleen maamulku, qof inuu ciriiri geliyo oo ama gooyo ama soo yareeyo waddadii intii loogu talagalay loo ogolaanaya ma jiro. Qofna iyo xoolo kugiisa iska gelinin, iyagunan waqti iskaga luminin. Arrintaas waa la iskaga daba yimid. Halkii hore maamulkii hore uu ku joojiyaanu ka wadaynaa, wax laga ogol yahay dad inay dhistaan ma jirto. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay dhammaan maamul goboleedka galmudug caasimadiisa dhusmareeb, dhismayaalka laga wadayo oo hadda ka socda, dhammaan qof aan sharci haysan ogolaansho guri ma dhisa karo. Dadka iskhilaaf baa ka yimid, isqabsi badan baa jira, mushkilado badanaa jira, ummado badan oo isku dayay inay ka faa'iidaystaan fatradii kala go'aheed ayaa jira. Dadku waa isku dhibaateynayaan, waa isku dilayaan, ama meel aan looba ogolayn in la dhistay dhisanayaan. Saas darteed qofkii dhul dhisanayaahi waa inuu yimaadaa degmada ogolaanshana uu ka qaato. Qofkii ogolaansho haystaa guri dhisa kara. Sidoo kale waxaan usoo jeedinayna dadka fundiyaalka iyo injineerada inaynan ayaga iyo shaqaalahoodu midna aynan u shaqo gelin qof aan sharci haysan ogolaansho dhul in loo dhiso. Injineerkii arrintaas ka shaqo gala oo dhul aan sharci haysan isagoo dhisaya lagu soo qabto oo ama aan ogolaansho haysan isagoo dhisaya lagu soo qabto, waxaan kala laabanaynaa ogolaanshaha inuu injineerka noo kale meeshaan ka shaqeyn karo. Sidoo kale xuquuqdii dadka uu shaqo geliyey maalinkaas oo uu isagu adeejiyey, xuquuqdii isagaa lagu yeelanayaa. Injineer kasta iyo fundi kastaahi markii la yiraa guri ii dhis ama meel ii dhis, waa inuu weydiiyo qofka u dhisana shaqada u dirsanaya ogolaansho inuu haysto. Qofkii ogolaansho degmada ka haystaa dhul loo dhisi karaa. Qofkii aan haysanna waxbayaan waqti la iskaga luminin, adiga iyo xooggaaga iyo waqtigaaga iyo shaqaalahaaga ha isku gelinin qof aan ogolaansho haysan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.